aqalka dowladda hoose ee degmada Garadag waxaa maanta xilka lagu kala wareejiyay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmadaasi iyo xogayaha cusub ee dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland u soo magacaabay degmada Garadag. Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaaliye waxgarad iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Garadag, iyagoo dhankooda ugu duceeyay xogayaha cusub ee dowladda hoose in xilkaasi rabbi u fududeeyo. Xafladdan halkan lagu qabtay ay ku qabteen maamulka dowladda hoose ee lagu kala wareejinayo xilalka xogayihii hore iyo xogayaha cusub, aad baan idinka mahad celinaynaa ee aan ugu marti qaad munaasibaddan qiimaha leh oo ay maanta tahay bisha 11 bishii 11aad koobiyotka waxaanu ku soo dhoweynaynaa munaasibaddan haddaanu nahay degmada Garadag maamulkeeda xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmadan Garadag. Aad iyo aadna waxaan u soo dhoweynayaa xogayaha cusub Cabdiraxmaan Jaac Ducaale oo aan kulliba isna xilka ku cusbayn xogayaha hore Ibraahim Ismaaciilla waxaan leenahay isna waa sagootiyeyna. Noo sheegay waa xaflad xil wareejin loogu kala wareejinayo xogayihii hore iyo xogayaha dambe. Waxaan u rajaynaynaa labadaba ka sii socdana khayr baan u rajaynaynaa ka soo gelaya xafiiska xog. Iyana madasha waxaa ka hadlay xogayihii hore ee degmada Garadag Ibraahim Ismaaciil Ogle iyo xogayaha cusub ee dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland u soo magacaabay degmadaasi Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale wada Indhabuur. Mahad celinayaa anigoo ah xogayihii hore ee degmada Garadag. Dowladdii hoose aanu sida fiican muddada dheer u soo wada shaqaynay, golaha deegaanka isna iyanaanu si wacan u soo wada shaqaynay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa anoo taan isan ka faa'iidaysanaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo bara saabka gobolka Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo iyana intii xilalka loo magacaabay wax badan oo muhiima ka qabtay dalka oo ah xil wareejintii xogayaha fulinta ee heer degmo oo aan kula kala wareegno aniga xogayihii hore. Madashan xafladda bacda salaam aniga xilkani ma aha xil maanta ii cusub, xilli muddo dheer ku taariikhaysnaa baan soo maray. Maantana waxay noqotay inaan haddana degmadeedii dib u imaado adeebadkeedka leeyahay waxa aan iga dardaarna oo aanu Garadag isku ogaanayna hufnaan, wada shaqayn, daacadnimo iyo ilaah ka cabsi. Waxaa dhankiisa isna hadalka qaatay mayorka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise. Waxa weeye maanta xafladdan aynu qabanayno waa xafladdii kala wareejinta xilka xogayanimo ee xogayihii hore iyo xogayahan cusub. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye xogayihii horena waynu sagootiyeynay, aad buu mahadsan yahay oo soo wada shaqaynay, si fiican baan soo wada shaqaynay, waqtigiisu buu qaatay. Xogayahan cusubna waxaan leenahay soo dhowooduna sida shaqada aan ku soo dhaweynaa bulshada reer Garadag waxaan leenahay xilta xilku waa meerto kale oo marba qof baa imanaya. Markaa waxay noo dhaxay inaga marba qofka yimaado in lala shaqeeyo. Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya maayorka degmada Garadag xilalka uu kala wareejiyay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Garadag iyo xogayaha cusub ee ay yeelan doonto degmadaasi. Horena u soo noqday xogayaashii ugu horreeyay degmada Garadag Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale wada Indhabuur oo Maxamed Gumburi telefishinka caalamiga Star TV wararka galbeedka gobolka Sanaag.